wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay madaarka magaalada Berbera. Boqolaal dadweynaha iyo wasiirada xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdahir iyo kalluumeysiga Cabdillaahi Cismaan Geeljire, barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban, maayirka Berbera Cabdalle Maxamed Carab, maareeyaha dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada haya ee kulmiya ayaa ka qayb galay soo dhaweynta wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi oo kadib markii uu ka soo degay madaarka Berbera xadhigga ka jaray terminalka rifalka oo dib u habeyn lagu sameeyey lana cashriyeeyey, kaas oo markii hore ahaa terminalka ay dhoofka iyo soo degitaankuba ka wada koobnaayeen. Waxa uu wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland ka mahadnaqay guud ahaanba dadweynihii iyo mas-uuliyiintii soo dhaweeyey, waxaana uu ka hadlay waxqabadka wasaaraddiisa iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsatay ee ay ka fuliyeen madaarka Berbera ilaa iyo 8 mashruuc oo kala duwan. Waxaan uu yidhi, soo dhaweyntaasi runtii anigu mid aan mudan ahay ama aan gaar u leeyahay ma aha, uu saaxiibaday u baysay dee ninkii waa yar maqnaaya soo dhaweeyin baanu qaadanaya, iyagana waa nagu mahadcelinayaa runtii. Maanta waxaynu furnay terminaalkii laga soo degayey madaarkan magaalada Berbera. Madaarkan waa madaar weyn oo runtii qiimo badan qarankan ugu fadhiya. Waa wuxuu leeyahay runweyga Afrika ugu qiimaha badan ayuu leeyahay, ee ay ka soo degi karaan wax waliba oo cirka mara. Wasiirka xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Awdahir iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cismaan Cabdillaahi Geeljire ayaa si wada jira ugu bogaadiyay wasiirka waxqabadka la taaban karo ee ay ka fuliyeen madaarka Berbera, waxaana ay ku ammaaneen wasaaraddiisu inay hawl xaalad ka qabatay guud ahaanba madaarada dalka, gaar ahaan ka Berbera. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleeban iyo duqa degmada Berbera Cabdalle Maxamed Cali ayaa wasiirka ku ammaanay hawsha ballaaran ee ay ka fulisay wasaaraddiisu madaarka magaalada Berbera, gaar ahaan kan Berbera iyo guud ahaanba madaarada dalka. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka mid ah wasiirada ugu cadcad xukuumadda Soomaaliland ee dhinaca waxqabadka. Soo dhaweyntiisan ayaa noqonaysa tii ugu ballaanayd ee abid loo sameeyo, waxaana uu wasiirku ballan qaaday mashaariic kale uu ka fulin doono madaarada dalka. Cabdikariim Saciid Saalax, Home Cable TV, Berbera.